رفضك يودلك يا صبح لوليستي قال على أغرس كلك يا رب بيوتك ربي إما خساري قيبك إلى مريني كوشي وإلى مناسبة بلادان أسد حبسمي دللو سواغاسمين مامولك يا معلمين تدوكسية دا الأسر يا مانتا وحيكا دعضي متكمي دا برحادا دوكسية دا سيوحانا لغو أبال مرنية أرضي دي تيرم كاني كالما هوريكا غلاي تحام كي لغا قاضي وحانا مناسبة دا سيكا سوقيب غلاي والدين مسوليين كا سعودي وسارة دا وح برشادة يا قوبالك أوضل يولي بنسدوك لي مسوليين كلا وح قرد عقونيان يا بلشادة قيبه دا كلا دوان وحانا هال كاسوغو هرينتي كهالي قار كمدا معلمين تو وحكا ديگه دوك سيگاسي وحينا يدهدين هالك وحكا هم بليين ايا دمان اردي ده الاسر انترناشنال اسكوليس ايان هم بليا اوغا دير ايا دمان اردي ده سو اتحان كي لغا قادي اردي اونا كدعين وقول اد اوين واي ارد اسكولي ده قارو حجيرا مركا اتحان كلا قادو اردي ده قار اي دعان اسكول كان وحا اوكا كوبي يهي كيجي iskuul kani waxa uu ka kooban yahay KJ ka soo bilow ilaa iyo wuxuu ka kooban yahay galaaskii dugsiga sare oo foomanka marka intaas oo arday markii la isku geeyo waxa la wax ka dhacay ma jiro ma sha Allah waxaan leenahay ardaydaas aad baan ugu hambalyeynaya khaasatan waxaan u hambalyeynayaa oo kale een dhamaan ardayda kaalmaha hore gashay aadana inay tahay in ardayga liitay in lagu ogaado ardayga wanaagsan si kii liitayna sara loogu soo qaado sidoo kale een wuxuu macallinku een carabku ku adkeeyay in ardaydu hadii ay dadaalaan uun ma taqaanayahay ay natiijo helayaan hadii ay dadaali waayaan deen lax kastaba halkaas dhigtaa lagu qalabay Soomaalida hore u tiri marka wuxuu yiri natiijooyinka halka yaalayo magacda halka ku qorqoran iyo Ethiopia halka yaalay waxay u yaalaan uun kaliya ardaydii dadaashay ee kaalmaha soo gashay ee taaramkii hore wixii loo dhigay ka soo jawaabtay soo celis kulli taamu macallinku noo sheegay iyo مرتي شرطة وسارة دي نوجا جوكتي والدين توم مهنا قا إنت عم بكل هاي ما دام المعلمين تي نهاي وحيالة بدن نوجن هاي وحقة إن مرك أرض وجوري جاي ما دو وإن كلا هذا شين أما أوجاتين عشر كيس هواي معلم كلا أي إن لا تشوجا أو أه سوشيال ميديا وحين دي نورنا أرضي دي سوشيال ميديا ها كأوجادا كان ورهايا لنا سعدا أرضي جو ماشة وتلابدي صديقيا يوحى وتلفون كوا أديك سنيو Today, we are here to reveal the results from the previous examinations we had. We do examinations for different purposes. Number one, we give examinations to these students to see their progress, to know how far these students have learned. That is number one. Number two, we give these examinations to reward the students. And before us, you see a number of presents. These ones are going to be rewarded to the best students. And I congratulate the best students in advance. intaa kadib waxa aynu halkaan nashiidooyinka akhriyay qaar ka mid ah ardayda wax ka barta dugsiyada al-Asr waxayna tilmaameen sujuuday farxad bariyaqay waalid baahiraashay ducadan karaacshay ilmi garumaystay naftayda rabeeyay jahligan ka saaray iftiin baanu raashay adduunyadu waa taclin adduunyadu waa taclin tilmaha qumanoo yaray waxaa tiri aqoon taariikhuniyo facweyn taloo inaraa ku jiro taageer weliga murdiga iskuulkeena al-azhar iskuulkeena al-azhar waynaa furihi cilmiga ee dadweynuhu ma ogtiin waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay maamulka xafiiska waxbarashada tooska ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka awdal iyo qaar ka mid ah waalidiinta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hibo
يوم علمين تقيمة بدن ليستدان أيوسوا أجسمين حفلة دان حريتها اتحاك تيرم ككواد إسنا دكسيتها لبذا كون صدح يلا واتن لبذا كون يعفر يلا واتن إن رنتي أديات بانهم هذا علنا يصرف يعني أيوسوا معمولين وحن مر لبا مصدحات هل كان كهم بليانة يا أرضي ذا هل كان الوجود ياري أول مرتي كالمة هوجه ريا oo ay waajibaad fiican tahay ama tartan wanaagsan keenayso in ilmaha la abaal mariyo ardayga mutaystay si ilmaha ardayga kalena uu ugu daydo iyagana waxa leeyahay hanbaliyo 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 inta marka ka gudbo kulayto aniga kulay ku hadlaya magacii wax barashada gobolka ee ardaydana waxa leeyahay kulay dugsigu soo ka muuqato uu soo koraya oo meesha 210 arday ay ku jiraan halka saakayn 210 weli joogan boorta ahayde aad baan ugu xunahay inay number yar oo kooban ku yimaad inta kalena fariintan mid yahay marinayna waxaan leenahay had iyo jeer kala soo qayb gala ubadkiina si aad u ogaataan xaaladooda waxbarasho iyo waxay ku sugan yihiin ardaydana waxaan leeyahay kuwa dadaalay ee xafladu meesha u taalana hanbaliyo halka ka sii wada ardayda kale ee dugsigana waxaan leeyahay la tartama ardayda walaalihiina iyagana ma tal soo bandhigayo isku day hadii teeramka laga horreeyay in adiguna aad teeramka dambe hadii ilaahaydmo aad kala qayb qaadato macallimiinta waxaan leeyahay horta iskuulkani waa iskuul aad iyo aad u wanaagsan markaad eegto iskuullada ka jira gobolka sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhaqan marti sharafta hooyooyinka u badan ma garanayo kolay wax aabaha uga ka joogaan u malaynayaa waalidka halkan jooga sidoo kale waxaan hadda aan sheegi doonaa laba qodob oo baan oranayaa qodobka koowaad dhiirigelinta ardaygu waa furaha mustaqbalkiisa ardayga yar in la dhiirigeliyana waa mid aad iyo aad u wanaagsan taasi oo hadda maanta markuu arko kaalinta koowaad galay iyo kaalinta labaad galay iyo kaalinta saddexaad galay kulli rankigu may ku kala duwan yihiin laakiin waxay u tahay iyaga emotional motivation ugu dambeyntii waxaa halka abaalmarin lagu gudoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankaasi waa Shucayb Maxamed Kaahin.